kusoo dhawaada barta ciyaaraha subscribe da channel-kaena si ay ku soo gaaraan warar ku saabsan kubadda cagta. Maxaa ka jira kiiska ah in Ronaldo uu kufsi geystay sanadii 2009kii? Waxaan ka hadli doonaa oo aan faahfaahin doonaa kiiska ay isku heystaan maalmahan gabadha la yiraahdo Catherine Mayorga iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Maalmahan kubadda cagta waxaa hareeyay hadal heen ku saabsan in Ronaldo loo heesto kiis kufsi ah oo u geystay gabadh reer Mareykan, balse sheekadan waxa ay ka soo wareegtay muddo 9 sano ah. Waa tuma Catherine Mayorga. Catherine Mayorga waa gabar 34 sano jir ah, taas oo ka mid ah gabdhaha ugu saameynta badan adduunyada. Waxayna ku eedeysay weeraryahanka xulka qaranka dalka Portugal iyo kooxda Juventus Cristiano Ronaldo inuu si qasab ah ku kufsaday 9 sanadood ka hor. Ronaldo oo hadda 33 sano jir ah ayaa bartiisa Instagram-ka kaga jawaab celiyay sheekadaas isagoona yiri waa war wax kama jiraan ah. Kufsigan ayaa la sheegay inuu dhacay June 13th 2009 xilligaas oo ciyaartoyda kubadda cagta ay fasaxyo ku jireen. Waqtigaas Cristiano Ronaldo 24 sano jir ayuu ahaa, wuxuuna ku sugnaa Las Vegas isagoo fasax u joogay magaaladaasi. Gabadhan oo moodalka sidoo kale sameysay xilligaas ayaa iyana ahayd 25 sano jir, waxaana habeenkaas ka dhacay gudaha hoteelka waxyaabo badan oo ku saabsan in gabadha la kufsaday sida ay sheegtay. Inkastoo kiiska aan la sheegay Ronaldo inuu ku xalliyay waxyaabo ku saabsan inuu iibsaday gabadha, sidoo kale qareenka gabadhaasna lacag la siiyey, haddana sheekada dib ayay u soo laba kacleysay 9 sano kadib. Ma jiraa in kufsi uu geystay Cristiano. Baaritaan uu sameeyey joornaalka la yiraahdo The Sun Papers ayaa lagu daabacay in sheekadan sawirada laga helay Ronaldo iyo gabadha ay caddeynayaan in xiriir uu dhexmaray. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa inta badan ka mid ahaa ciyaartoyda xilligaas soo jiidashada u sameynaya gabadha. Ronaldo wuxuu kaga jawaabay maya maya. Ma waxay sheegeen maanta in Ronaldo uu kufsi geystay 9 sano ka hor? Waxaasi waa wax kama jiraan, waana fake news ayuu yiri Ronaldo, ama warar been abuur ah. Gabadhan iyo wakiilkeeda waxa ay ku caddeysanayaan in sheekadan ay jirto, ayna rabaan in cadaalad la sameeyo oo Ronaldo maxkamad la soo taago. Maxaa ka dhacay habeenkii Las Vegas ee gudaha hoteelka? Sida la baahiyay sawirro, Cristiano Ronaldo ayaa kulan la qaatay, waqti badan la joogay, sidoo kale la sheekeystay gabadhan la yiraahdo Catherine, balse hadda Ronaldo sheekadaas oo dhan waa uu beeniyay maadaama uu qoys leeyahay. Cristiano Ronaldo ixtiraamaya gabadha u joogta iyo caruurtiisa ayaa soo galay Instagram-kiisa live isagoo ku beeniyay sheekada. Gabadha waxa ay tiri Ronaldo marar badan ayuu isku dayay inuu soo jiito, sidoo kale ballamo badan ayaa naga dhexeeyay aniga iyo isaga, ilaa ugu dambeyn aan qol wada tagnay ayay tiri. Ujeedkama aheen ayay tiri habeenkaasi in labadeena aan galmo wadaagno, balse Cristiano Ronaldo ayaa igu qasbay wax walbo dhacay. Ronaldo ayaa markii dambe sheekadan beeniyay, wuxuuna aaminsan yahay in wax walba oo lagu sameeyo magaciisa in dad badan ay ku raadinayaan inay caan ku noqdaan. Booliiska ayaa aqbalay in la baaro sheekadan iyadoo lagu laaban doono hoteelka, sidoo kale gabadha iyo Ronaldo ayaa su'aalooyin ku saabsan arrintaas iyana la weydiin doonaa. Waad ku maasan tahay daawashada warbixintan, fadlan subscribe dheh channel-keena si ay kuu soo gaaraan warar iyo sheekooyin ku saabsan kubadda cagta.